السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت وعنا وناسن دمار ومدى الصومالية قوب كستا iyo goor kasta joogtaan waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo in maanta isku dul taagayno xasan munaafaq fashilka iyo ceebtii ka raacday Jubbaland oo uu maanta doonayo inuu kula soo galgasho reerkii la oran jiray Mareexaan eegay halkaana uu doonayo ogaadeen iyo Mareexaan inuu dab iyo fidmo dhex dhigo si dagaalku waji kale u yeesho oo fashilkii ceebtii ku dhacay eegay ay isugu badasho mid uu ku guuleysto. waxaan ka codsanayaa dib barnaamijku soo gaarinaa si sheergalay hadii salaadi ku joogtana u soo tukubad hayna gelin hadii kalena nabiga ku salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ninkii xasan munaafaq ahaa wuxuu damcay ciidankii Kenya galay ee waxa weeye Kenya iska dhibay intii saraakiisha ahayd iyo intii ciidanka caadiga ahayd ba dawladda Kenya waxay damcday inay ku soo celiso Muqdisho. xasan munaafaqna waa diiday, wuxuu yiri ciidanka Muqdisho kama soo dejin kartid, waa dawladda Kenya ayaa xasan munaafaq la xiriiro tir war ciidankii eegay ka soo cararay Axmed Madoobe iyo Jubbaland ka soo cararay ee soo jabay baan hayaa, waxaan rabaa inaan diyaarad kugu soo saarno oo ay Muqdisho ka soo degaan, ciidanka leeyma keeni kara buu yiri. sababta markii la weydiiyay wuxuu yiri ciidanka waxaan doonayaa inaan ka dejiyo gobolka Gedo eegay ciidan kalaan urursanaya deedna ciidanka Gedaa laga dejinayaa. halka marka xasan munaafaq wuxuu ka arkay oo sidii uu horay beentii iyo propagandadii waxa weeye xamse maxbuus ugu sheekeeyo yiraahdo nin ogaadeen oo reer Cabdulla ah oo waxa weeye ninkan ilmaadeer Jubbaland anaa qabanaya Axmed Madoobe anaa soo qabanaya sidii loogu sheekeeyay baa niman baa malaaqaad kaga cunay oo yiri gobolka Gedo ka deji Mareexaan iyo ogaadeen Axmed Madoobe. Mareexaan waa ku kacsan yihiin ma arki kara adigu foosto waxa la soo riixay la yiraahdo in Mareexaan iyo ogaadeen dagaal iyo dab la dhex dhigo. reerkii Mareexaan ha sida daarood nimankaasi niman aanadooda ilaa ma aha horaan idinku sheegay. ninkii baan ku iri irbad caaradeed oo luugooyaa u geysta meel buu ugu qoran yahay eegay. marka la yiraahdo Ismaaciiliyada iyo daaroodnimada marka la yiraahdana waa number 1 Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo dal jacayl iyo wadaneed markay noqotana waa number 1 eegay. nimankii Mareexaan foosto waxa loo soo riixaa in Gedo ciidanka laga dajiyo halka ciidan lagu abaabulo eegay deedna Kismaayo halka laga weeraro. Axmed Madoobe booskan idin ka qaadina Mareexaan oo maanta waxaad ka aarsataan ogaadeen iyo Axmed Madoobe la yiri. Mareexaan waa hadlay si toos ah buu u hadlay wuxuuna u sheegay xasan munaafaq wax wanaag ah eegay iyo waxa weeye sharaf ah iyo wax dadnimo ah iyo wax kalkaal ah iyo wax ay wadaagi karaan Mareexaan iyo xasan munaafaq inaanu jirin, inuu yahay jabhad inaan gumeed ah oo cuqdad qaba eegay oo aanay marnaba suuragal ahayn in Axmed Madoobe iyo ogaadeen Mareexaan weeraro hanaga sugin baliid marnaba anaga hanaga sugin. ciidan haddii aad isku dayday inaad Gedo ka soo dejisna tii Raas Kamboni ee qarsay noqonaysa ee qarso eegay tii Raas Kamboni baa ee qarsan noqonaysa tan kugu dhacda joornaalada caalamka lagu soo qoraya. nin laandheera ah oo xildhibaan hore ahaan jiray oo xildhibaan bood la yiraahdo oo ninkaasi libaax dhalay ah eegay oo runta ugu dhiijiyay xasan munaafaq iyo xamse maxbuus iyo jabhadda fiilla qabiyaala joogtay cuqdada daarood ka qabta ee xanuunsanaysa sida daarood odayg loo orjiro hadlaya waa kan wax xildhibaan bood waa runtii wax xaq iyo xaqiiq buu ka hadlayaa xadiis buu ka hadlayaa. xasan munaafaq markii shalay bundooyinka Gedo ay dumayeen oo ay burbureen maalin qura kama hadal hal maalin walaa xamse maxbuus baan ka hadal walaa xasan munaafaq baan ka hadal. dadku qaadayeen dadku baaba'ayeen eegay allaala iyo wuxuu ka yiri ma jirto. maantana guriga hooyooyinku iibsaday maalin walbana waa runtiisa xildhibaan bood hantidii qaranka ee Maxamed Siyaad Barre intaasoo sano uu soo tacbiyay oo ilaalinayay eegay oo waxa weeye wixii la arkay loo soo maray ayuu maalin walba iibsanaya. maalin walba warshada kookada warshada sibirka warshada taraqa waxa weeye suuqa dhuxusha garasa mirinaayo meel allaala iyo meel dawlad leedahay oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay oo dhaafay mid garanaysan xasan munaafaq waa maya hal maalin kama hadal Gedo. maanta wuxuu doonayaa Mareexaan iyo ogaadeen inuu isku horkeeno oo Mareexaan ugu sheekeeyo idinka idila jiraayo ogaadeen baan waxa weeye booska idinka qaadiya Axmed Madoobe baan booska idinka qaadiya. Mareexaan waa niman
soo jeeda waa niman caqligoodu shaqaynayo niman iska caadifadoodo oo waxa weeye ninay maalin isqabteen eegi ama maalin wax kala gaareen laba nin oo ilmaadeer oo maalin wax kala gaareen niman cudada iyo xanuunka inta laga qaba eegi oo maanta loo soo fuuli karo deegaankoodii iyo waxa weeye maamulkoodii iyo meeshay mansabka iyo magac ay ku lahaayeen mareexan ilaa gacantiina ku dumiyo tolkiin maanta gacan saara waxa ku shaqeynaysa mahabadi waadna caqli laadahay miyaad kii shalahayn bay dhahan mareexan waxay taagan yihiin farmaajo waa mareexan farmaajo fiilada ka soo bax mahaan mihi hawiye waaye gurigan gurigeygu waaye ariyaa waa lagu kala guuraa waa la isbaabi'iha siyaad baro dhala waay siyaadaa adeer u ah ariyaa siyaad baro wuxuu ugu dhigaa ogna ariyaa arxuu yiri arxaytiri arxuu ninkii shalay lahaa miyaan adigu hayn nimankan meena qalbada la yihiin baad u haysataa meena waalan yihiin baad u haysataa mareexan ma inaanay lahayn dad wax garad oo aqoonyahana baad u haysataa eegi mareexan iyo ogaadeensa xageed u kala wadaa waa niman hal maamul leh waa niman hal oday wada dhalay dhiig iyo dhacaan waa isku DNA waa isku dhimasho waa isku dhaawac eegi sideed ku aqliga ku keentay maanta inaad mareexan intaad leeftid mareexan ogaadeen iyo Axmed Madoobe baa booska idinka qaadaya xilka idin dhiibaya mareexan wuxuu haystaa niman kursi iyo maamul goboleed kursigiisa iyo xil u ordayo u baahi qaba u baroranaya aad aqli laada dhalashada ka weyn waxay taagan yihiin xilkan iyo kursigan asigaysa haduu sharaf leeyahay kan ugu sarreeyana waa soo qabteen magac ugu sarreeyana Soomaali waa yeesheen wadani kii ugu xalimeed yaa u dambeeyay kala sii shido farmaajo ugu dambeeyay ciidan 18,000 oo ciidan oo dhisan oo nidaamsan buu ku diibay maanta meel ku sheeg adiga mareexan maray adiga maanta le mareexan oo soo kaco ogaadeen la dagaalamay ciidankii lagu dhiibay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ku soco waa gam wallahi billahi tallahi baan kaaga nabad qaadanay buuya hadaad wax walba akhriid waa run abi axmed waxa uu hoosta uga galay oo waxa weeye u leefleefay oo badii ummadda Soomaaliyeed uu shalay saxiixay ilaa shalay isaga saxiixay uu maanta si official ah isagoo gacmaha ka leefleefaya eegi oo caalamka yaabin hatta madaxweynaha Turkiga baa u riixaya intuu salaanta u aaday oo ninkii leefleefay u riixaya qof bilaadamiir ah oo bilaadad waxa soo dhanna ujeedkeedu waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Jubbaland ila baabi oo aan ka dhigo dooxada Jubba afkiisa laga hayaa Xasan Munaafiq waxaan cunfiga iyo qabyaalada iyo qurunka eegay madaxweyne dhan oo qabyaalad iyo qurun ummadii madaxweynaha la dhex taagan oo han lahayn oo qab lahayn oo waxaan waligi talin oo jabhad ahaan jiray oo gaajo ku soo koray oo faqri ku soo koray eegay oo iimaan kala uu sheekeynaya safiirada caalamka deegaankan dadkii lahaa baan ku dejinaya dadkan kale way ku soo duuleen horeyna waa u oran jiray waladeegi maanta waxaad damacday eegi inaad mareexan soo marto markaad abi axmed badii ummadda Soomaaliyeed siisay si official adii ay ugu saxiixday adoo isle daarood buu kula jabinaya Axmed Madoobe iyo ogaadeen iyo kabralax buu kula baabiinaya iyo daarood adigoo isle oo Jubbaland buu kula tirtiraya ayaad badii ummadda Soomaaliyeed u saxiixday oo si official u siisay wixii aad shalay nimanka iyo door ugu haystay ummadda dhani waxa weeye ka qeylinaysa Muqdisho dhan iyo dadka dhan baa qeylinay maanta cid ka hadlaysa ma aragteen ma jirto mood baa la wada galay eegay waa jabhad fiil la qabyaala waxa jooga waa jabhad inuu gumeeda ah cuqdad qaba eegay garasho lahayn aqli lahayn sida waxa ka salaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo soo tababaray ee farmaajo tababaray nacayb ay nimankaasi farmaajo u qabaan oo ay daarood u qabaan habeenii maalin la taagnaa jiray ciidanka harim cad farmaajo samaystay ciidanka harim cad farmaajo wuxuu u samaystay in waxa weeye hawiye lagu baabiyo maanta waxay leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed ciidan farmaajo ka shalay haydan ma harim cad iyo gorgor waxa loo samaystay in hawiye lagu baabiyo xasan sheekh baa lahaa xasan munaafiq baa lahaa baladeegi kan xune dhakada kuusanay waxa weeye bahalhiglada u eg wasiirka arrimaha dibadda fiqri baa lahaa mahad kawaalna lahaa alghabiyala lahaa eegi koob iskaashan lagu noqoha iyo markaad awrta iyo geela soo ururaysan muuse suudiye la xog aad u yeeraysan eegi wad banaanka afka abuur ka sii deynaysan waxa la haydan gorgor iyo harim cad waxa samaystay farmaajo baladeegi farmaajo samaystay Axmed Madoobena lugahaad ka leefleefaysan cagahaad u leefleefaysan baladeegi waxa saraayay Axmed Madoobe iyo farmaajo heshiiyaan waxa meesha idima yaalaan maanta marka waxaad aqligiina istiraadeen mareexan oo aad wixii la ogaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo hantida qaranka aan cunayn oo ciidan dhisay oo safaarada gadaya
oo dalkii dhisayaba aryaamahan mahaygi waay mahan hawiya iskale waa lagu kala guuraa siyaad baraan ka bursanay aryaa hawla jeeda ardowladnimo raba ardowlad haday timaado ardaaroda dhiga ardaarooda cuna lagu hadhiiqo kula jirta armaha mahaygi waay mahan ku muufeysan jira waay digiraan ku cuna aryaa baad habeenay maalin media la taagnin adoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray saddex madaxweyne intaas ku soo raacdeen iyo intaas ra'iisul wasaare baad waxaad qabsateen show caadi qabsateen show official caalami iyo qabiil atalaay hawiyo ah eegi maanta marka waxaad leedahay mareexaan waqaan mareexaan waa qaxa kugu maqan mareexaan waadan aqoon baa isha ku yeeshay haddaad garanaysid mareexaan qofka uu yahay wallahi billahi talaay baa maanta u taadin gedaan ciidan ka dajinaya ariga gedaan ka dajiha haye asan mareexaanan hubayha asan Axmed Mudoobe ka horgeeha asan la isku burbura ma haasan qabseen mareexaan ariya mareexaan geesiyaal waayatay ya ma leebigsadaan kuwii aad hubka u soo gadatay in Ethiopia mahad kawaale iyo kii candhada weynaayo galmudug joogi jiray eegi waxa weeye maxaa loo jeedaa heerka buur loo jiray aad uga soo qaateen Ethiopia hubka ilaahay gacanta u galiyay meel ahayn kuwaad maalin walba rabteen inaad baabi'isaan oo gobolka galguduud ka tirsato meel ahayn war ninka hooyadii aabihiis isku daray baa Xasan Munaafiq hooyadii aabaha labadii ku dhalay baa isku dirtay xawaadle eegay iyo abgaal baa madaxa isu geliso maanta Hirshabeelle laba maamul tahay Hiiraan State iyo Hirshabeelle kala tahay nin hooyadii iyo aabihii isku daray waxa la hooyadii ka guuray aayadu ma nagaado baa maanta mareexaan iyo ogaadeen iyo kablal iyo sida waa laba nin oo wada dhashay eegay DNA-gooduna waa mid waana iska ka difaacaynaa horarka loo waayay iimaan laawaha iyo doqonka ay bila aqliga gaasana lahada farmaajo waay mareexaan waay ma waan ka soo saara baad maanta isleedahay gado ciidan ugu diro Axmed Mudoobe ha weeraray Axmed Mudoobe iyo farmaajo waa laba nin ilmaadeera ana hadda ku sheegay dani iyo farmaajo waa laba nin ilmaadeera wallaahi bilaahi talaahi hadaad talaaba hada soo qaadid baan kuri afka baan kuri raas kambuni afka raas casayr baan kuri ilaa iyo waxa weeye balad xaawo iyo meesha la garb haray eegi tan iyo dannood iyo meesha la yiraahdo jigjiga waxa wiil jooga baan kuri ciida ku dhaqaaqaysa ciida inuu gubeed kale loo waay mareexaan tol jiraati nasab dhaleebaad waligiin niman shaxda laga khaldi karo matiin niman wax fahansan baati eegi aad iyo aad baad ku waa yaabana halay wareedhan ninkan muxuu saas mareexaan niman baa ka qayilay dhowr nin mareexaan meesha joogay xogaagoodii ka hanafsaday iyo odaygii maqluubka ahaa maxaa loo jeedaa fartaag inuu wax bartay waa nin shaqo tagay oo shaqaysanaya fartaag iska shaqaysan adeer wasiir fartaagu shaqaysan adeer caruurta biilka ciyaalkan meesha u tagtay ka guro waxaaga eegi waxa doontana Xasan Munaafiq u shaqay laakiin garba haray iyo barad xaawo iyo luuq iyo doolow iyo bardheere eegi midnaba baan ku ha ka yaabin baan ku askari tuuta siita oo Axmed Mudoobe ku socda inuu ka soo dugo وخير يا بركة دير جنيا برنامج كاسي شرقري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته